dadweynaha ku dhaqan deegaanka maluugta ee degmada Dar es Salaam ee gobolka Maroodijeh ayaa cududooda taageero u muujiyay xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Dadweynahan oo isu soo baxay ballaadhan ka sameeyay deegaanadaasi ayaa waxa kala qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee degmada Dar es Salaam iyo sidoo kale qurbajo kale oo ku atirsatay xisbigaasi. Mas'uuliyiinta hadalkaysaga kala dambeeyay ayaa waxa yiraahdeen inuu nin walba meeshu joogo ku shaqeeyo oo nin walba uu rais gareeyo cidda u codeynaysa xisbiga. Tayloga muhiimsan waa taaso dhalinyarta ay aad u shaqeyso dhalinyartana aad baan u amaanaya kulmiye waa xisbi la shirabay musabbihi waa nin la shirabay hawlo adag iyo wax badan buu ka soo baxay badweyn buu ka soo dabaashay muuse waxa la tartamaya dad yiraahda aniga waxa ay la tahay muuse ma yiraahdo waxa ay la tahay wuxuu yiraahdo waxaan yeelaya bihi abdina allah ha guuleeyo madaxweynaheena allah ha guuleeyo nabadgelyo iyo maanta hadii la talfiiq iyo talo wanaagsan allah hayna siiyo allah hayna ugu dhameeyo hayna ugu dhamaato halkan maluugta la yiraahdo inkastoo anigu aanan joogin haddana waxa la ii sheegay inay tahay halkii ugu horeysay ee calanka Soomaaliland laga taago waxaan ku soo dhaweynayaa sharaf iyo maamuus kalgacaltooyo leh si fiican oo maamuus leh oo kalgacayl ku jirto ayaan idinku soo dhaweynayaa ku soo dhawaada asalam ayaanu ka mid ahayn qaaxaanu wada joognay waa nin ina wadi kara waa nin idindhiqi kara waa nin dulqaadkeega leh waa nin adeyggeega leh sidaan ku aqaano aqoon badan baanu lahaa ardaa waanu wada seexanay geed hoosti baan wada galay sidii jaabadda oo ugu hawl badnay ninku gacanta ugu hayay idinkana waxa laga yaabaa inuu si wanaagsan idin wado waxaan ka rajaynayaa inaad codkiinna iyo cududiinnaba si fiican ugu soo saartaan lagu doonaynaa yaayna wadi kara baynu leenahay yaa xaq inagu leh ayaa in loo qaban karo wax maxaynu udanigi yeelaabayn ninkii duurka u galee dagaalamay maalintii iyo ninkii dabaca usaasi ma wada dooranaa iyo codka aynu 13-ka bixinno oo muuse cumaamada bisha 14-keeda canleeyahay muuse muran kama jiro muuse muran kama jiro inuu helayo Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.